madaxweynihii hore ee galmudug hadda shaqadiisu u qabsanaa oo isagii wuxuu iska wataabaa campaign oo aan markaan cid kula jirta xataa aysan jirin uusan muuqanin madaxweynaha qoorqoor dee waqtigii waa ka dhammaa soo maahan waa labadii februari hadda sihayaan dhihi karna ada madaxweyne sharci ilan ma ah waxaa jirto ballanqaadyo qoorqoor uu kaaga baxay oo aad leedahay dhareelo uusan lahayn ka sheeg hadda galmudug aan dowladdu lahayn ee maanta isaga uu si shaqsi intuu u qaato uu galmudug u geysan karaa anigu macnaheeda ma fahmi karo hubuu qaadaa weliba hub waaweyn oo halkan xamar laga qaadaa galmudug waa la geynaa yaa lagula dagaalaa beelahu gacanta u gelinaa ismaaciil waa mahadsan tahay runtii horta hadda ka horna horaan uga hadalnay dagaal beeleedyada sideeda meesha haddaan sharci jirin oo mataqaanaa waxaa dadku ku kala xakamayn karaa oo lagu kala joogi karaa waa sharciga mar haddii sharcigu dhammaado de qof walba qorigiisu qaadaa hadda waddankiina hub tiro badanaa galay mas-uuliyiintiina waxay u egtaa mid walba campaign aan jirin oo meeshii mandateka duu dhammaaday madaxweynihii hore ee galmudug hadda shaqadiisu u qabsanaa oo isagii wuxuu iska wataaba campaign oo aan markaan cid kula jirta xataa aysan jirin uusan muuqanin waxaa jirta hadda isbuucii dhow wuxuu ka safray madaxweynaha qoorqoor dee waqtigii waa ka dhammaa soo maahan waa labadii februari ugu dhama hadda sihayaan dhihi karna ada madaxweyne sharci ilan ma ahan warkaaga sii wada maxaa soo celceliyey dagaal beeleed waxaa soo celiyey marka sharcigaa dhammaaday nidaamkiiaa dhammaaday meesha lagu joogo dadkii is-aaminaadiiya baxday dii qof walba shaqadiisii qabsaday waana dareemaysaa hadda hubab badanaa aad u fara badanaa soo galay xitaa waxaa jirto o kale dad halkan xamar hubab ka dhiiba oo asagu ka mid yahay halkan hub ka gada oo gobollada dhexe u dhiiba oo la wada ogyahay oo airborkan diyaaradaha laga saaro maalin walba waa ogtahay maalin dhexdaas hub aad u fara badan oo shacabka gacantiisa galaa etoobiya ka yimid wixii hadday isu yimideen dadkiina aan wax kala xakamaynaya oo dowlad meeshii awood le aysan ka jirin waa ku qasbay tahay qoorqoor hubka haddii hub muqdisho laga gado oo la geeyo galmudug soo nin shabaab dagaal kula jira ma aha ma iyadaa dhaliil ah haddii hub inta laga gado la geeya galmudug ma jirto wax shabaab hub kula jira ninkale u dagaal kula jira qoorqoor galmudug dhuusan mareeb caasimada 15 kilomitr ee shabaab u jiraan waqtigii uu joogo ilaa hadeertaanba ninkii ku dhaawacmay qoorqoor ma ahayn dagaalka waxba maayo waxaas wax jilin ahayaad wax dhaawaca ma jirin ma dhihi karnana waa u tegay furmihii mar tegay waa intii madaxweyne xasan sheekh uu dagaalka waday aheyd laakiin dagaalkii ma sii socday waxba kama jira waxaas wax ka jira ma jirin xitaa faa'iida ku jirta in hub la geeyo galmudug oo shabaabna aan lagula dagaalamay colaado kalea la horinaa hadda ninkaani hadda waqtigiisa isaga inuu dhammaadaan nagu ognahay laftirkiisu wuxuu aaminsan inuu madaxweyne meeshii ka yahay murashaxiin baa joogta meeshii hadda maalin dhaweyta murashaxiin baa tagtay dadaa soo dhaweeya xilo looga qaaday uu ku yidhi see loo soo dhaweyn karaa dadkan anigu aanan ogeyn oo aniga aan si deegaanadeeda say u yimideen marka culays badanna wuu dareemaya laftirkiisu dabcan uu lagu soo imaan karo marka sidaasba waxaa jirta inuu hub badan gadaayo dertan isagii halkaan hadda sugag iyo teedhisabanno ma aha warka aan kuu sheegaya war kaftan iyo war suuqeeda halkaanuu ka iibiyo dadkii iibiyaa la yaqaanaa hadduu geeyey wuxuuna samayn doonaa hadda dagaalkuwaba iska dhowyiho laba qabiil laba reer reer ku duula iyo waayo waxaas waa wax laga heshi karo laakiin midaan laga waaqsanan annagu aaminsana inuu dhici doono asagu weliba uu qeyb ka yahay marka waa xaalad adagaa lagu jiraa hadda isbuucii dhawaad uusan mareeba ka dhoofay wuxuu aaday gaalkacay maxaa cadeynaya warkaaga waxaa cadeynaya anigu nin mas-uul ahan oo mugta ku harfadhiya ma rabo marka inaan warsuuqeed meesha la imaadana ma rabo anigu dadka ugu badan oo galmudug waxaan ahay researcha ku sameeya oo xaaladaheed inta badan la socdaa marka waan ogahay tallaabtu qaadaan warka haynaa maana hore waxaa dhacay kulan madaxweyne deney iyo isaga dhex maray oo loogu hadlayay danaha labada dowlad goboleed ee galmudug iyo puntland waa jirta ma isbuuci dhawaad lasugu tegay gaalkacyo waxaan kuu sheegaa deni markuu kasoo tegaya garowga iyo gaalkacyo lagu ku yimi isaguna dhuusan mareo diyaarad kasoo raacay gaalkacyon uga degay waa masaafo 100 kilomitr aan dhammayn waxaana sababaysay ma mari karin gobollada dhuusan mareeb iyo inta udhexeed cadaado usan mari karin colaada sokoyo ka baqaya meesha dagaal dhuusan mareeb iyo cadaado dalka kasoo jeedaa ku dagaalamaya dadaa la isaga laayay iyadoo dhiiggu yaalow tegay wuxuu tegay haddana gaalkacyo diyaarada halkaas ka raacay halkaasay mareen marka isagii halkaas waxaad xaaladiisi maraan marka amnigii farow kasii baxaa ma waxaa jirto ballanqaadyo qoorqoor uu kaaga baxay oo aad leedahay dhareelo uusan lahayn ka sheeg oo aad halkan u timid maya ma jirto aniga sideeda ballan anigu hadda xildoonna maahi oo maasha aniga haddii meesha oo yacni dowladi ka jirto oo sharci jiro anigu xil waa raasalaa waa sax
وحقاً أقول له ماشي أنا وكسو جدا لكن أنا ضدك أمزنا بكمل أنا ماشي واحد جالب لا رقبة وإن كان أساسي جوجو كل مدعونا أبدأ حسن شجار رالي وعمية ما كان لكن رالي هنشي ضدك رجل مدو إن كان رالي كما أحنا أنا مال أن حل قدونتا هنا يجوا ما هو الرسالة طبعاً دولة دي اللي سو دولة ده نجوا ده ماشي وماشي دي وأن أديار سنة دي إلى أن وحنا نقدر مستقبل كوارجينا يا لكن هذا ما أنت مجرد أني قرار وحده هذا لا يوحي لنا قرار من مجرد لي جندانا إيمك أن إيمك ورش كان كسب سنة كهلنا دة كور على حقد على ما ينتو الحس حر عليه ولبا عودوا سير لو هرتاي كرا حاس سوء اللي دخل بيردي ده قل مدرك أنت أقوى بدن كده عيهر شبل وما سمعت إسماعيل وهرتاي تلا حد هلك أنا كنت بحناه وعم بحنا كين ميسو دعويني هرا قل مدرك أنا جا تروين أنسيا جفت هذا كور هل حبوا كم بدنا موسى سمعنا أنتوا ما ليت كيستي وشرع هاي ماشان عيدا موسى ما يقل مدرك إنه سمعيو وضيال غورتيا وبلهن معلوم البدا قال ما يهرتاي هل حبوا كم بدنا لما أقبلوا ما أنت قل مدرك حد جوجا عيدا بيلد واي لا أسكري أو صورة جل أو توبر هذه أو ما أنت الذي كره شرعي نظامه يغنى مجرته وحقو ماشي جي وضد صقر هيره ساء وماشي وكوه بيستو نقول بمشي ما دنا وحش ليه هذا ساد وجوته وأنا تكوح سكوح رير ساء وعيد ما ضاع قف كل الأمين مايو مركو حاس إن هذا قبيلنا مكل عليه كران وهذا دي اللي لادو عيدا كم دحتو إذا قلمدو عاو هق هذا أنا حراله وحين نقنا عيدا كرهيبل تتكاسل حتى أمينين أي قصص رهيبل ولا ضيع لما marka meeshii meel laga shaqeeyay ma hanba meeshan waa laga soo shaqeystay maana cid ka shaqeeyay ma jirto waxa ku soo hartay ninkii leeyahay ahmed abd kari madaxweyne hore galmudug anigu hadda dagaal aan kula jiraa ma jirto waxaan isku hayna war wax la hagaajiyo inuu wax la hagaajiyaan anigu rabaa ma hane wax hadda asaga shakhsiyan igala dhaxay ma jirto galmudug aan naga raxaysan talooyin kan imika halkan ka sheegaysa inta u tagtay maadaama galmudug ka soo jeedo ma u sheegtay isaga horta fariimana waa u diray habeenna waa iskaarna وأنا أقول لك أن أنا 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 وسامي وزاد رمال بدها ضد هوسكي وضد ضيال جورتي سامي وماشي legacy في عن وصوتك ضد كتيزو. The new Hyalan Mahano, the new one Matarana, Colombia, where you are later, you have a lot of Shadal Shiga, you has welcome a car. Okay, Homus and Kakadin. Why? Madame Gilmuduk La Fele in a Dora Shagash, or do not go later the Karana, Dora Shagalan. Iman Kanahaladi, I time it. ilaa imika doorashadii dalka ay san muqanba oo dowlad goboleedyada waxa hal ah oo aad ku muuqda wallahi horta waxa hal aniga hadda ii muuqda waxa ay tahay oo kaliya ninkaani hadda madaxweynaha hore meesha joogay inuu asagu sameeyo laawinaa galmudu okay hadda aad u aqbasho laakiin aniga marna ma aqbalsan ilaa imika asaga meeshii joogay si ay inuu yahay sharci aad u sanayn oo ma sharci kare nin kan hadda meeshi asaga jooga laakiin waxa laga rabaa ha joogo inta uu joogo ee uu doorasho laga galaayo kulli asaga meeshi joogay inuu asagu dadkii kala dabdhigo ciidamada geeyo meel walba lagu dagaalamayo beelaha lafirkooda waxbay kala tabanayaan tabashadoodii inuu laga la fariisto oo beel wada wuxuu u adeegal kacayo laba beel oo dagaashaneed maal dhaw asaga idin ay isugu yimdeen tiyo fadhigada ugu jira hadana xiraala iyo abid waaq maanta dagaaladana ka dhacay waxa taagan cadaada iyo dhuus mareemida oo aydu sidoo kale waxa taagan budbud iyo afar waaqad dirtaan isbuucii kan korri dagaal la ka dhacay badan ku baabay dagaaladan waxa uu wa meesha wada taagan yihiin anuu markaa hadda waxyaabo habeen dhaw xitaa waan u qoray asagaan u diray waxa soo dhana waxaan aanu ku aaminsanahay in asagii yahay qayb ka sababaha keenaya day halkaan hubka qaada asagii hadda galmudu hubka aan dawladdu lahayn ee maanta asagu uu si shakhsi inta u qaato uu galmudu u geysan kara anuu macnaheeda ma fahmi karo hubu qaada waliba hub waa weyn oo halkan xamar laga qaada galmudu waa lagayna yaa lagu la dagaalaa beelahu gacanta u gelinaa marka anigu waxaan mar walba waxaan aaminsanahay inuu qayb ka yahay baas dagaaladii si uu meesha u sii joogo isaga sii dheereysto xukunkaas beenta oo dadkii ugu joogo meeshaas ugu sii joogo marka nin hadda xal ogol oo dadkii raba inuu la hadlo dadkii wada hadalsiiyo oo dadkii soo dhaweyna meesha igama muuqdo xeerihii dowlad goboleedka galmudug sidee suurtagal ku tahay in qabaa'ilaadu hub isugu dhiibo amaba
saga qayb uu ka noqdo jiirani waxa raba dad baan daawanayay sidee suurgal ku tahay waxa sababay xukunki dhamaaday mar hadii xukunki dhamaaday murashaxiin ka saameyn badanna meeshii tagtay oo laga yaabo in xukunki la isku qabsado ilaahu waxba sugeeyay inay dhagxaan soo daadiyo mare waxba inuu sugeeyin oo wax uu xeerinayo aan la arag aniga in muuqata dabcan aniga shakhsiyantayda markaas ka hadlo waa in muuqata inuu soo waxba xeerinayo sababtu tahay waan aaminsanahay waxaan inay wax yarday qof Soomaali ah muwaadina inuu maanta micna darro ugu dhintay galmudug oo aan baahi kale aysan haynin oo wax aan jirin laba qabiil maanta isagu 30 qof oo hal maalin ku dhimato anagu waxaan aaminsanahay in maalin hooskeed la xalli karo arrintaas wax maalin lagu xalli karo marka dadkii dhaqaalahoodii waxa diyaarada lagu raacaa fiirso hotel lagu jiifana sharar macna darro lagu qabanaa dadkii faqri iyo gaajo isu dilayaan colaado isu dilayaan bareeg iyo god la qodo biyo ku jira isu dilayaan wixii dadkii maamulku waxa la rabaa ku baxo maamulku inuu mukayfka iyo guriga ku jira maahayn inuu tago meesha dagaalku ka dhacaydo oo madaxweynuhu meeshii uu tago oo dadkii la hadlo oo dadkii isu soo dhaweeyay ahayd dhuusan reebaa la joogaa diyaarada la saaray gaalka ayaa diyaar loo raaca dhuusan reebaa laga raaca waxaa laga baqaa 90 km u dhexaysa dhuusan reeb gaalka iyo dhuusan reeb oo colaado iyo dagaaladii wixii isleeyaysa ku saameyn hadduu markaas agii bulud buruf galo dadkiina ay baaba'ayaan waxaa aniga ii muuqata inuusan xal hayn marka anigu hadda mar hadda korna waa la taliyay waxaan ku yiri walba dadka kor wareeg oo waxa tiradaa warnimaan intaan idin hayj kiray waa in hay waqtigii sharciga ku aan ugu dhammaad dadku ku doorteen hadda dadkii baa sharci darro u aaminsan ba dadka dagaalamaya waxay aaminsan yihiin madaxweyne hore inuu meesha joogo oo sii joogo marka anagu xal kale ma hayno fariinta ugu dambeysa aad diri lahayd waa maxay gabagabadii aan soo gaarnay intaan ugu talagalnay waraysi waxaan u diraa horta dadka colaadaha wada oo reer galmudug aan leeyahay horta ilaahay u laabta colaad 30 sano aan kusoo jirnay waxa ay tihiinna waa taqaanaan maanta duhurkii nin noolaaya casrigii dhintay micna darro ku dhintay wiil qaaliya hooyiisa caawa waxa waaye gablan ah ilmihiisii agoontoobay mas-uuliyad weyn oo mataqaanaa xartay oo ka tegaya annagiina dul saaran dadkaas walaalaha ee dagaalamaya waxaan leeyahay horta ilaahay subxaana qaadir ayaa idin fududeeyo adinkana ka tanaasula oo qof muslima maanta qarnigii 21-aad in dagaal qabiil la horiyo 2024-kii dagaal qabiil la wado micno loo yeelo aniga ma qabo madaxda galmudug ee maanta la wada ogyahay oo mataqaanaa ayaga lafigooda ka shaqaynaya amni darrada qaybta ka ah oo wada ognahay oo dadka soomaaliyeed ogaan doonaan oo hadda hubka iibinaya qaarkood dowladaha shisheeye hubka ka soo qaadayaan dadkaasna waxa waaye waxaad ogaataan waddankan dadaa u hari doona adduunku ma lihidiin colaadaad qayb ka tihiin laakiin dadaa idin kala xisaabtami doona haddii ilaahay idmo taas marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninka hadda madaxweynaha axmed cabdikaari madaxweynihii hore meesha joogay ummadda u naxaan dhihi lahaa aniga waxaan ku dhihi lahaa caaw waxaad haysataa fursad mar kalaan kula hadlay hadda korna kula hadlay ni ummaddan ma maamuli kartid 4 sano oo sharciya aad si nidaama lagugula soo shaqeeyey maanta sharci darro cidna kuma qaban kartid xoolaha ummaddaad hoteella ku seexataa diyaarada ku raactaa cid kugula xisaabtama la arkin dadkaad kala qabiileeda qabiilow qabiil kale u xamanaya waxaasna adiga micno ku keeni mayso waxaan ku dhihi lahaa maanta fursadaad haysataa ka hor wareeg ummadda aada u maasanta